madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu xukunka sii joogi doonin Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Biden oo booqasho ku jooga dalka Poland ayaa la kulmay dad ka soo barakacay Ukraine. Waxaanu saada ugu cambaareeyay Putinka Ruushka oo uu sheegay inaanu hayn doonin talada dalka Ruushka haddii aanu si degdeg ah u joojin weerarada ciidankiisu ka wadan dalka Ukraine muddo bil ka badan, kaasoo galaaftay nolosha kumanaan qof, sidoo kalena ku kallifay 3.8 milyan oo qof inay ka cararaan dalka oo ay magangelyo weydiistaan dalalka kale, halka dad ku dhow 6.5 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka iyagoo kolba u kala guuraya magaalooyinka, iskuna dayaya inay ka cararaan aagaga ay dagaaladu ka qarxaan. Hadalka Biden ayaa yimid kadib shirar 3 maalmood socday oo uu la yeeshay dalalka G7, midowga Yurub iyo xulafada NATO, kuwaasoo lagaga arrinsanayay dagaalka culus ee ka socda dalka Ukraine. Madaxweyne Biden waxa uu safar 4 maalmood ku tagay Yurub, isagoo kulamo kala duwan la qaatay qaxoontiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ukraine. Waxaana uu carabka ku adkeeyay digniina inuu Ruushku ku duulo dhul ka tirsan NATO. Cumar Saadiq, telefishinka CBA.